taa maamulka Soomaaliland ayaa waxa iska guureen qaar ka mid ah fariisimahoodii dhanka og habeenimada xal waxa la arkay muqaalo ku tusinayo ciidamadaasi oo ku sii qulqulayo dhankaas iyo burco hadaba qaar ka mid ah ciidamadaasi oo la xiriiray waxay noo sheegeen ujeedo badan oo laga lahaa ka bixitaanka ciidankaasi iyo xogo badan oo aan ka helnay ay halka ay wadaagi doonaan sirdoonka maamulka Soomaaliland ayaa waxa ay sheegeen ama ay cadeeyeen inay qabqabteen dad ay ku sheegeen in u basaasiyeen maamulka isay khaatumo hadaba muxaadin ogeyn oo ka soconayo jiidaha hore ee dagaalka isku hor fadhiyaan ciidamada maamulka Soomaaliland iyo kuwa isay khaatumo guud ahaan arrimahaasi ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa waxaan ila falanqayn doonaa saxiifi gooni arrimahaasi weyn oo socdo gooni oo soo dhaweynaya marka hore habeenimada xalay waa arkaysay saqda baan kula wadaagay muuqaalada ciidamada markii markaan ka baxayeen jiidaha hore dad badan oo la xiriirnay aynaba joogeen markaa ayadoo ay dhahayeen ciidamadii meesha ay wax ku haray way yaraayeen markii la fiiriyay gawaarida meesha kasii baxay xoogo badan baa soo baxay marka iyada oo ay ka mid ahayd in ciidamadan ay ka gadoodeen kadib markay isfahan waa dhaxood ah inuu jiray xoogo badanna kadib way imaadeen oo ilaahay wax sabab xiriiryo kala duwan horta bidhaan waa maadsan tahay ciidamadani warkeen horena ku tubinay qaabka ay markaas u baxeen warar kala duwana kasoo baxay ciidamadan ayagoo badan oo sii qulqulaya oo ceynaba sii dhaafay ayaa la arkay dadka laba mida ku micnayeen midda koowaad waxay dhaheen waa beesha habar jecle iyo hubkoodii oo iskaga baxay oog maadaama xaaladdu ay adkaatay saarkana waan sheegnay in oog laga qaxay marka midda labaadna waxay dhaheen taas ma ahee ninkii maxamed cabdaashaa iyo rag kaleoo ka qayb galay shir ayay markaas gelbinayaan marka labadaas waxaa sii dheer in somaliland ay beeniseba in ciidamada ay ka baxeen halkaasi marka markaan si u fiirino ciidamadu inay baxeen waa xaqiiqo muqaaladooda ayaan aragnay dadkana waa la wadaagi karnaa marka waxaad dareemi kartaa horta in culays uu jiro baka qanacsanaan la-aan beelaha dhexdoodana inay jirto taas marka waxay keenaysaa in nimankaana go-aan ku qaateen qayb ka mid a ama gadood ay sameeyeen oo ay ka baxeen jiidaha hore dagaalka iyo sida la sheegaya in muuse biixi ciidamadiisa oo beesha habar awal uu kala baxayo jiidaha hore dagaalka si uu usoo afjaro oo markaasi dadka halkaas ku dhammaanayana ay markaasi noqdaan beelaha kaleeto gaxaysigii samaroonka ilaa xalay waxay lahaayeen ciidankan soo baxayo waa ciidanka beesha habar awal waxaana lagu talagalay muuse biixi baa bixinayo gawaarida gaashaabana kulli matqan way soo baxeen in yar baa meesha ku hartay dadka in la baabi'iyo hartay bay matqan yuu doonayaa xiriir markuu la sameeyey ss c oo u yiri soo gara meesha waan baneeyey sidii goojcar ka dhacdo waa la yaab horta taas hadeena haday dhacdo oo ss c haddana mar kale oog ay qabsadaan haddana ceynabay qabsan doonaan ceynaba hadday qabsadaan burcay qabsan doonaan burca haddii la qabsadaan hargeys wax ma yaalaan muuse biixi asaga gacanta lagu soo dhigi doonaa marka muuse biixi hadduu ss c hoos kala socdo oo leeyahay meesha la wareega hadde waxay ka dhigaysaa waxaa laga yaabaa inuu muuse oo rabo inuu ku mashquuliyo oo asaga ss c isogyihiin oo rabo inuu ku mashquuliyo dadkan doonaya doorashooyinka in lagu mudadaaliyo la rabo dagaalku iska socdo maalin oog la qabsado maalin ceynaba la qabsado laba bil kadib meel kale loo sii dhawaado xaalad saas ay ku socoto hadhow markii muuse sida oo rabo yeeshay sanooyinka rabona ku darsadana oo dadkan lagu madadaaliyna inuu hadhow markaas rabo muuse si qaatumina iska baxa gobolkiina ku laabta maamulkiinana waa idin madax banaayan marka qorshahaas hadduu jiro waa gooni laakiin muuse biixi inuu la badbaadayo la cararay horta dadka beesha iska soo jeedo oo jiidda hore kala cararay mar walba dhacda sida shirqoolkii ka dhacay goojacadde oo markaasi ciidamada soomaali ku kala jabeen oo kale inuu ka jiro waa dhici kartaa sababto hadda ciidan meesha ku haray xataa caga badan kuma taagno waxay leeyihin orniyo garbo badana nagala bixiyey kalsoonidii meesha aan ku haysanay ma jirto oo darad xataa dagaalka iskoosa ka dhacay oog marka culays weyna meesha ka jiro muusena waxaa laga yaba qorsho siyaasadeed ama khiyaano kale inuu degayo wiil beesha abar jeclo waxaa hadlayay wuxuu sheegay waxaan aada ula yaabay inuu soo ilmeynayo s c wuxuu yihi gumatiin buu dhahay sababta anaga keliya noo qabqabanaysa markaan mar jeclanahay maxay tahay aw ummadda kale maxaa u qabanladiin waxaa loo qabanayna horta dadka dagaalka ku jiro ciidamada soomaali la haysato boqolkiiba sagaashan waa habar jeclo waa la soo ogaaday garaajaa waa garaad caal wuxuu yidhi ciidamada qaranka waxaa loo yaqaanaa yidhi nimankan lagu magacaabo sheeg nimankan lagu magacaabo habar jeclo ayaa loo yaqaanaa ciidamada qaranka marka taas waxaan ku garanaynaa yidhi ciidamada qaranka gala marka la yidhaha habar jeclaa la soo gelaso waxaa la qabqabtay iyo waxa gacanta lagu dhigana inta badan habar jeclo waay taas marka waxay ku cadaynaysaa in inta badan ciidamada qaranka ay yihiin habar jeclo dadka la qabqabtana inay ayaga u badan yihiin oo ciidanka soomaali haysataba intooda badan markaasi ay ayaga yihiin
مركا واحد دعي كرتو إن قيانوين بدن يقرشوين بدن لقد رابي بيش هورجع المدام عيد مدى وفرها بدن أي إليهين إن هادو واحد فشليان صح أما قيانو كالي أما دا محالا إن اللور رابي إن لقم أجيه إن لقم أجيه أيا مش كوز جير كرتو صح مركا مصبي حي قرشي سوى أكتو دونا فسوق الشري يركو قولها أول وانك عشان ترن باشا عبرش على مدام عيدك إيه إيهين حتى لكن حجري وكده فر الاستهانسي وكان شرع عنده هني أهل محجد حالي مرأة دي ودي سودي جرتي سلاشن برومود وماشا مطرانا يا لو تاري سلاشن برومود ولو ببرنية وحالي يدي مكي اي ماشا عبرش على اي دقاميني سي يا حب وفارس البعتها مدام إيه اي دي اسرانتي اي هايان حضر اي هايان عيدك دولدة وحالي هايان حب مكوخة بسنة ماشا صح مك حب مكو دقاميني سيدي تبدل كي مك الوانا ما تبريه مك حلو إذا كنت جاي بسنت حلو بمتر يا لوبر بوري. لوبر بوري. ها هذا ما يسوي أسعد. أرتا لكاس دي كان هذا أنا قرر لوجود أنا حارك أنا ما مصوم على السقة تم كتر سن. وقارئ أوضة أقصعد قرر لوجود. صح. وحد نيم كرت أمريكا. هو هي كحتى دجال كوي قلين. كوي قلين. دجال كي أمغل جري. دجال دجال كوي حلو جس. أنا قرر لوجود يبورر كين يمجاجل يجي لوكا سولي دجال كجرو. معناه لو بات دجال قص قصة. هي كده عو نكتال أسبوع هاي. هورجع المحيط هذا ما قصنا هنا. dagaal kan galeena sax aan shir far badan warkeeda oo falqeyn doona argays ka dhacay way jiraan oo talaashay ku kulmeen laakiin dhibaatooyinka jirta waxa tahay dadkan hawarjac la waxaan aheyn oo iska horumariyo ma jiraan garxad sawta nimanka saraakiisha la rabaxay oo ku qaar ku dhawrka laga tooganay oo maamulo bay dhacayso in waxa la raayna is qabsadaan oo is dagaalaan marka garxad is dagaal kuma qaracsan samaran kuma qanacsan waxa kaliya oo meesha dagaalka raw inay galaan oo lagu riixayo leesanad military iyo rashin ibrisa la seenay قال الدجال كوه برجعنا. والمقصود هاي سردوا في الشمال الآن وحصابه هاي حوجة شيري. إني هذا باللعبين قد قبشت ضخ كسر جيدا كفر. إيه ده هي وحقوق بساسة يعني إذا خاطمة يقدر حد يسكت يسمرون ك كل وسق هذا مت. أنا أرتا إن مجال ده إن هرجيسة وحكت عي أفتوب. إن لبق عام كل قادة إن لبق يبقى يوك هي معنا أفتوب كإسمين. إن ويل إن حالي هذا نور الدين إن شيخ إبراهيم ليه هذا وكسر جدا بيشه هو يقرأهن أبقل هو يدرس إن أي تعيسة موسى أي كسرنا إن حالي هذا مجال ده هرجيسة كده من وحاء إن محله كو أذين إنه بجنعس كسر دقو بورمة جنعس جالس نوجد بإسقاطهم إسقاطهم إنه حشيت بشان سنة كي جنوري أما ما جسد حديد وود بس وح كسر دقو أنا قاطين أي جرادو أي تدين، وقت جالس أقوله ميسي. صح. مركا إس قاطم أيده جرعت إيه هسه تبوزاسه، صاب إكلاسه دكتور إنسانة أما حاله شحنة ده مجنان. مركا نور الدين حلو إذا ليهن إنه إس قاطم إن جنحس أو لسه مينا وحدرج العلاوة. خاص درت إذا مركا سجل له حري. صح. وأنا في الأبتياش سو ممكن أهور أول اللي رادو جرعان حس موسى أيار رأبتوه. مركا نقص ولا لا بحي مال الجي أنا ما أقصر دونك ويلكم مصبيح إنه قاطي. أيا الشيء يا وحسيت أركوي لو أتنق فوضى قلق أو كتر سن أجاسم ياشة إن سمال المامل كده وسارتها أجاسمك هو كل حفيز كله أي حكوا ذيان أنا وين حين كسر جدا بلاها هرتي قارحان ورسنجلي يضربان تي وحلو ذي إن مركز إن هاي حبا عفمات كده أما أقرب عفمات ودي خين إس قاتم مركز إن داويني صوبان ذيان حدا رجع إن يقول إيش قاين المامل سمالا مشاهدنا كقاتو أي العين تسكأروريان دوين كم قدام أي إسي قاتو مدري مركا تاسع كويلة تكاس خفض على سماش أنا يا دت كلا شقة وزير ذي قعنت على ود جاي وحنا قعنت كود جاي مامك سردون كسمالا قارن هو أي هوت صح وما له تلا تبر إن صار مستحيل كونك السراكيشة ما لعم بشوف كل شيء حالة الله يري هو جوع حالة قليل خفصة سمالا حكوا سافسين يعني حكاها ذا مصبي سراكيشة أرتا إن حالي وحال سوي ري إن ما تعباشة يسلكش كسر جس باش عرتي إن ورسنجلي يربانته تكجرو أو الأوج جوي لوير ما تعباشة وتسكون على صناعين مصبيح عبد إن أصلا يسلكش كلا معناها دبي هامبا إس قطم كسر جدو أو كجرو ما ملك سايب حلوي راح جيسا هرجيس سقط جن وحين لكل من نوح تاني نوح تاني مركب وحوش شقي إن دجال قادم ما هاد عباشة بوس كيسي لو علي سنة الملترين ولو علي صح صوبته هرجس وتجي حلوة تاس هو كيسي لو جوريجي سووه كيسي وتو هرجس كلابت حالي رمكا إن لو متسوقلا إن الليدي هن دجال كأنا مقلينه بنان كانوا قن هو كان أنا أنا جوريجين سين أنا دجال كأنجلينه إيه ردو دوين كوفو دلس عن لو جلكرو أدلي ما نسين قرشهاس
labadaas mid raac sax marka waxa dhana anaga la iimaaneena qorshe lagu dayal gelin lahay anaga dagaalka loo daayay maad cabay shaqada lagu taliya gudoodada todobaad aad ahayd ana ayaan dhawd shaqada jira lagu sameeyay shaqada qabso hubkaadana lagu wareejay qaabka ugu fudud ee markaas loo geli karo laascaano yirdaha laga geli karo waa ana keenta marka qorshahaas maad cabay soo dagay war qaar wax sheegayna maad cabaashe marka gudaha u galay isee qaatoma inuu ciidamaysa la goosan doono oo isku dhiibi doono isee qaatoma marka dagaalka la galo telefoon oo dirsado markaas kadib la isee qaatoma isku dhiibi doono isagoo wato 12 technique ah iyo 180 nin oo ciidamadiisa ah wixii marka dagaalka la galo oo dagaalka bilaabay kadib ka dhinta mugi inta kale inuu gudaha isee qaatoma la galo rabaa iyo balantaa jisi waa weyn oo jiraan maad cabaashan dhaqaale badan ay lagu rajin doonaa sida warka sheegaya jaaliida xarti ayaa ku rajin doonta lacag 3 milyan ilaa 3 milyan bar ah si oo markaas uga soo goosto nimankaasi dibadda ayaa loo dirayaa dibadda loo diri doonaa marka maad cabaashan qorshahaas noo socdaa in Soomaaliya laakiin had inay aaminta isku dayeysa markay aaminta kadibna qorshahaas maad cabaashan u dagsan sida warka noo soo gaaraya maasan tahay daawad yar intaas aan ku saafkeena barnaamijkan muuqaalkan sheer gareeya saxtiinna la wadaagaa.